xilli qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka galmudug ee sheegeen in ay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ka oo ay sheegeen in xilka qaadeen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu guda waayey howlihii loo egmeeday. Haddaba shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo ku sugnaan birihii ugu dambeeyaba gudaha magaalada Muqdisho waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay arrin la yaab leh in xilligan la sheego in madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ay xilka qaadaan baarlamaanka xilli uu fasax ku kala maqan yahay. Hadda waa kana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka galmudug oo ugu horeyn shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ka warbixinayo sharci ahaanshaha in baarlamaanka maamulka galmudug xilligan xilka qaadaan madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed xilli baarlamaanka uu fasax ku maqan yahay. Sidaa darteed baarlamaankii maadaama fasaxiisa uu dhammaaday waxaan ku daray si ofishaal ah 45 cisho ayaan ku daray oo ka bilaabanaysay 5 January kuna dhammaanaysay 20-ka bisha February, annagoo isla maaratay intii ka horeysana waddankani dowlad ayuu yeelan doonaa. Xasiloonida in laga shaqeeyo oo la wada sugo oo maaratay intii dowlad mustaqiliya ay ka dhalanaysana hadda waxa weeye waa munaasab gobolada kaleete dowlad goboleedyada dowladda hoos yimaada federaalka ahna kama jiro baarlamaan shaqeynaya iyo howl ka socota ma jirto. Kulli waxaa gacmaha laysugu geeyey sidii loo heli lahaa dowladdan dhexe ay lugaha u istaagi laheed. Annaguna waxaan ka mid nahay maaratay dowladda dhexe oo dowladdeenu waxay hoos tagtaa dowladda dhexe. Sidaa darteed sida dastuurka uu qabo iyo sida xeerosaadka uu qabo ayaan u soo daliiliyey. Waxaa kale toon rabaa inaan ka hadlo oo si ofishaal uga hadlo guddoomiyihii wuxuu joogaa oo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug wuxuu joogaa waddanka, anigoo waddanka joogo guddoomiyihii ah qoraalna ka soo saaray isla markaasna in cid kale ay baarlamaanka furto sharci ma ah. Sharcigu waxa weeye guddoomiyaha inuu baarlamaanka furo isagaana xiri kara isagaana furi kara. Mar haddii guddoomiyihii uu joogay aanu furin oo markii horena uu xiray ma aqoonsan karno in maaragtay cid kale ay furto oo baarlamaanka ay furto. Geesa kalena madaxweynaha maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo jiraa uu qabtay saxaafadda gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyay inay tahay arrin la yaab leh. Waxa uuna tilmaamay in xilka ay ka qaadi karaan oo keliya markii baarlamaanka uu ka yimaado fasaxa, isla markaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilka qaadista ay ku timaado hab sharci ah sida halka uu dhigay. Hadda waa kan cabdikariin xuseen guuleed oo saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho oo faahfaahin ka bixinayo xilligan sida uu arko in xilka ay ka qaadeen xubnaha ku shiray magaalada Cadaado ee ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug. Waxaan rabaa inaan runtii meeshaan ka caddeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waa dowlad goboleed ku dhisan sharci iyo dastuur dadka reer galmudug ay sameysteen. Maamulka dhisanna sharcigaas iyo dastuurkaas ayuu ku shaqeeyaa, asaguna ku dhisan yahay. Hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedkana sharcigaas ayay ku shaqeeyaan. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu sharcigaas iyo nidaamkaas aan samaysanay uu ixtiraamo oo u dhowro. Baarlamaanku waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, waa hay-adda sharci dejinta. Ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ayay naga mudan tahay. Qaab hay-adaha dowladda u wada shaqeeyaan waa jiraan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay kalfadhiyo rasmi ah oo uu shaqeeyo ayuu leeyahay. Sidaan hadda kulley ogahay ama dhammaan buu wada ogtihiin, kalfadhiga rasmiga ahaa ee baarlamaanku wuu xirnaa, waan xiran yahay. Guddoomiyaha baarlamaankuna 5 bisha ayuu wuxuu soo saaray statementi uu kala fadhigay 45 casho uu dib ugu dhigayo ayuu soo saaray. Marka saa daraaddeed kalfadhi baarlamaan oo furnaa ma jirin. Nambarka labaad, xaruntii baarlamaankana wax shir ah oo ka dhacay haba yaraatay ma jirin. Midda saddexaadna, guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninka mandate-ka u leh baarlamaanka inuu kulamadiisu isugu waco oo isugu yeero gurmadiisina guddoomiyo, asagana shirkaas iyo waxaas kama qayb gelin, mana shuqulna kuma lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa arrinta hadda Cadaado ka dhacday inay tahay wax sharci darro ah, wax fowdo ah, wax loolada leeyahay in galmudug iyo maamulkeeda lagu dumiyo meelo kale iyo goobo kalena
laga soo abaabulay ayaan u arkaa aniga sharciga kama weyni maxaa yeelay sharciga wakiil ugu doortay baarlamaanka galmudugna kama weyni maxaa yeelay wakiil doortay laakiin waxaan rabaa in baarlamaanku uu asaga sharciga ku socdo waxaan rabaa baarlamaanku inuu sharciga asaga ku shaqeeyo wuuna ku shaqeeyaa baarlamaanka sharciga wuu ku shaqeeyaa runtii waxaan u arkaa dadka halkaa ku shiray meel maqaayad ah oo ka mid a magaalada maqaayadaheeda inta la tago in la yidhaahdo maaragtay qofii balaan xilkii ka qaadnay waxaan umaleynaa nidaam iyo sharci adduunyada dhigaaya inaysan jirin waxaas marka wax fawdo ah oo waxba ka jirin waxba kama jiraana ayaan runtii u arkaa kuna tilmaami karaa waxaan rabay marka dhammaan dadweynaha soomaaliyeed iyo kuwa reer galmudug iyo dowladda federaalka iyo cid walba inaan arrinta ayadaa u sheego in waxaas inuu yahay war lagu qoslo oo aan runtii wax sharci ah iyo wax midki ah oo raad ay ku leedahay aysan jirin maamulka galmudugna runtii uusan arrinta ayadaa aqoonsanayn.